just so appreciate this, Representative Hassan, and I am thrilled to vote for it, so thank you. Each and every driver with me has the same saying that I'm saying. If you give us today, we'll give you tomorrow. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إن السلام هنا أمد الصومالية مال والبؤط أذ نقطع ونيسان وحان ربع إن أمها دعليو إن درولة أوبر يلفت ومانت نوغو يمد إن أقل كاب من الصوتا إن وحان مانت قد بني إن بيلكي أوبر بيلكي أوبر يلفت وحاويان إن دات كان متقان الله دوضو حقوق دوضو للسودعيو دات كان عرقتان وداد معنو والبشقية قاربي ودان dibaato badan ba ku dhacda dib badan ba la soo gaarsiiyay dadka qaar kood muntaqana dad ba laga dilay kuwa qaar kood waa la dhaawacay waxa soo idil wax la siiyay malaha ama wax la xitaa yir naga raali ahaada dibaato idin ku dhacday marka waxaan maanta meeshan u nimid is inaan dhahno dadka naga anaga u taagan aniga senator fataax een xildhibaan maxamuud duur xildhibaan samakaab senator Zainab shantanadu inkastoo nambarkanaga uu yar yahay laakiin awoodanadu ma yar maxay ahay garbihiina ku taaganahay idinka daraadin weeyaan waxa uu dagaalamayno farxad weyn bay nootahay maanta inuu een committee ugu dambeeyay uu ka gudbay biilka hadda wixii ka dambeeyayna waa in la keeno een baarlamaanka een oo floorkiisa oo qaybti ugu dambeysay marka waa mahadsantihiin inaad nala dagaalamayseen intaas oo dhan waana guuleysanaynaa waana guuleysanaynaa maanta guul weyn bay noo tahay waana guuleysanaynaa waxa ku soo dhawayna walaalkay ee senator fataax assalamu alaykum magacaygu waa umar fataax state senator district 62 I'm here with representative hoda hassan representative samakaab hussein xudumaa maxamuud noor senator zainab maxamed Manta, we just passed through the last committee, the Commerce Committee, and the House. The next step is going to be the floor. On the Senate side, we have to pass through the Judiciary, which we're scheduling. We have one more stop left, and then we're going to go to the floor also. So inshallah, we'll win. We're in the last stages, and inshallah, after that, the governor will sign it into law. And with your support and with your help, we will win, inshallah. Wal mahsinteen. السلام عليكم وحن حسوستا مالن تقوه الرئيسة وذا كل ميني حين لما نهضن وحين دردارن كني سيسمحوها ومن نمو من نمو ذي إنما أنت ميشان وحكو قارني إذي كا إماتين قرغاني وقرغي عقل كومادة إذي كا إسكاله سان وين أو إماتان لباتك استو أطربتانينا كهدشان حين لما نهضن إساس وين أو قربستاكتان هضن إيو فتح أيا projectigan waday anagana waa la shaqeynaynay shanteenaba waa kamidaysanahay ina waxnii qabano hormarkiina ka shaqeyno wanaagiina ka shaqeyno idinkana laakin midnimadiina in laga raba weena midowdan weena hadii jernoo imaataan na garab istaagtan dad inaan leena weena aragna codka lagu xisaabtamaayo marka waa maadsantiin dhamaantiin waa maadsantiin biilkan wuxuu istaagi doonaa floorka oo imaan doonaa oo waa loo codeynayaa sharci buu noqon doonaa xuquuqdiina waa ku helaysaan aad iyo aad oo mahadsantihiin bismillaahir rahmaanir rahiim salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaat maanta waa maalin aad u weyn oo run ahaantii dhammaantayada inoo ah maalin taariikheed anigoo ah marka hore ciid yuusuf cali gudoomiyaha ururka mulda oo ahaa ururkii hawshan oo idil ka dambeeyey ee qabanqaabiyey ee darawallada hawshooda meel ka wada dhigay soo qoray biilkan soo gaarsiiyey xarunta baarlamaanka iyo xildhibaanadii markaa inagu matalayay marka waxa ay ahayd sanad aad u badan oo aan oran karaayo wuxuu ka badnaa 10 sanadood maadaama aan hawshanii aan god walba oo la geli karaayo aan ka dabagalay الحمد لله إن سده حلبان ذي هدير نلتشوجي هرمود كوها هوشن أي كشن قريان بيل كانوا يحوس سومري إن دور ستيبس مو سومري دين كسنة كانوا يحوس سومري إن لبا جود هوسات مو سومري جود هوسات كشقالها إيو كان إنشورنس كا هاوس كانوا يحوس سومري سده كلا جود شقال جود هوسات كشقالها iyo haduu ilaahay ku roon yahay judiciary wax la yiraahdo ama sharciyada maanta ugu dambeysana waxa uu maray insurance-ki waxa uuna aadi doonaa floor-ka halkaas oo loogu wada codeyn doono
waxaa dhiman xagga sanadka nooga dhiman sharciyada ama judiciary guddida la yiraahdo kadibna asagana wuxuu aadi doonaa floor ku aadi doonaa marka waxa weeye maanta maalin aanu guul weyn gaarnay oo guddi hoosaadka ugu dambeeyay ee house-ka aanu ka gudubnay insha allahu tacaala arrinkaasna waxa uu ku yimid isku duubnida aanu sameynay iyo sida aanu mataqaanaay aanu isu organise gareynay awooddana gacanteenay ku jirtaa haddii sidaa looga shaqeeyo oo laisugu duubnaado wax badan ayaynu mataqaanaa gaari karaynaa marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa darawaliinta ururkan ku midoobay ee run ahaantii habeen iyo maalin usoo taagnaa inay howshan ka miro dhaliyaan insha allahu tacaala inta dhimanna maalin dhow waynu u dabaaldegi doonaa haddana waxaan ku wareejinayaa lawyerkeen Look at the group here. See them? And this is just a small part. Did you hear the legislator say? Never in her career has she had so many people talk to her and email her and come to her office. Thank you. Magacay waa Abdulla Abdulla Yusuf waxaan kamid ahay darawaliinta Lyft iyo Uber Sibo Mulde Group ayaan kamid ahay waxaan halkan fariin uga dirayaa xildhibaanada aan soo dooranay haddaad biilkan aad ansixisaan hadduu alle idmo waxaan idinka ballan qaadayaa insha allahu tacaala wixii saacadda ka bilaabmo inaan albaab walbo doorashadiina markii la gaaro idin garaaci doono hadduu alle idmo Buenos dias señores ahora estamos aquí en el state capital pasando la aseguranza de que va a cubrir cuando tengamos un accidente o cualquier cosa y tengamos que ir al hospital entonces pasamos esa aseguranza ahora y estoy agradecido con los legisladores de que hicieron posible todo eso de ayudarnos a pasar esa aseguranza porque pues es necesario para todos que tengamos esa aseguranza y podamos llevar el sustento a nuestros hijos a nuestras familias a nuestras casas de cuando nosotros llegamos y todo eso llegar feliz sin ningún problema de que nos hayan asaltado y o cualquier cosa, ¿verdad? Vamos a estar más seguros. Muchas gracias por todo. Waan salaamay adamaantiin maantiin baan guula weeye waan guuleysanay bilkeen wuxuu maray wuxuu ka gudbay meeshii shanaad buu ka gudbay hadda wuxuu u gudbayaa floorka waa guul weyn weeye waxaan u mahadcelinayaa rabaa inaan u mahadceliyo darawaliinta aad iyo aad u dadaalay waqtigooda iyo maalkooda iyo waqtigooda si fiican u geliyey waxa weeye haddii biilkan uu baaso waxay guul u tahay dhammaan darawaliinta mataqaanaa twin series-ka baabuurta ka wada waxaana weeye waxaan u mahadcelinayaa dhammaan looyarkeenna waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha ururka oo si fiican u dadaalay waxa weeye haddii alla idmo waxaan rajeynaynaa in biilkani uu labada wiigoo soo socota uu gudbo oo uu hirgalo waana islaamaya dhammaantiin maanta waxaan gaarnay guul aad u weyn run ahaantii ururka muldheera waxay buush garaynayaan biilkan ilaa laga baasiyo waxaan ugu baaqaynaa darawalada meel kasta ay joogaan inay taageeraan ururka muldhe iyo biilkooda siduu u gaaro meesha ugu dambeysa oo sharciga ah waxaan u sheegaynaa darawalada inay dhammaan garbaha isqabsadaan midoobaan yunit baa wax lagu gaaraa midnima wax lagu gaaraa ay midoobaan waxaan kaloo u sheegaynaa insha allahu tacaala inay iskaashadaan oo iscaawiyaan oo waxa huuh iyo heehda lagu wado ay ka dhex baxaan waa mahadsantihiin darawalada uber iyo lifti biilkaana waa wadi doona shaqadaana waa wadi doonaa ilaa aan ka gaaro wixii aan doonaynay oo xaquuqda maqan iyo dadkaa dulman xaquuqdooda ay helaan waana mahadsantihiin guddoomiye ciid iyo guddiga dhammaantiis guddiga ugu horeeya guddoomiye ciid iyo dhallinyarada guddiga waan mahadinaynaa oo ay mahadsan yihiin dhammaan darawaliintana waa show bay soo sameeyeen iyagana way mahadsan yihiin insha allahu tacaala annagaana lama kala jabin doono waa isku duubnaan doonaa isku meel baan ku dhiman doonaa insha allahu ilaahay idinkiis qofka isku daya inuu na kala jabiyo isaga un baa daalahayo marka insha allahu waxaan darawaliinta ugu baaqahayaa midnimo iyo wadajir ta kale xildhibaanadeenni maanta waa arkayseen sanad bay nala soo shaqaynahayeen meel fiican bay arrinta dhigeen marka soomaaliya kuma mahda nin bogsaday ballan fur darawaliina waxaa inay sheegahayaa inaan xildhibaanadeena garab istaagno aan iskaalmayno maaragtay dadku waxay wax ku noqdaan in la iskaalmayo wax ku noqdaan inaan wada jirno marka insha allahu tacaala wada jir iyo midnimo dhammaan maxaa salaamayaa lift iyo uber drivers maanta howl qaran aan qabannay
ودروليش صوت بحين لمانتود ويكون مهسنين حليانياش نقرب استاجين ولا ليهن إلا مالين تبلاون إلا هدة ويكون مهسنين لمانتود نمحليه هاي إلى غير إنسيو إلى نمحليه وتعاونوا على البر وتقوى ولا تعاونوا على العدوان وروح وناقص كوجر جارة وروح ما تدنس كريبة صا مركي تهاي مركز تو معناها نلو بهدو إنا ماشي معناها سوب بحنو يا محمد دواي عبد الحكيم ولا كان كاميريستا يو دمانتود دانيرت درولينتا ليفتي اوبر يا حليوانا دمانتود وأمد علينا ثانك يو. It's been a long journey ووضع دير هيت but الحمد لله we came to an end وحوا نوت دمن still like any this light at the tunnel إن شاء الله وحوينا إلهي كفلنا هنا إلهي وحلقة في الشنو ولا غيرها and ولي جانا واحد قد ذا شو أتقاريسا it doesn't matter whether you're one person or a million people at that time but as long وحاجة عديك حق حاجة أودو ذي شيء إلهي وكل قرب قلايا مرك إن شاء الله دي بدن يسوم مرين ولا لا درب ولا ذا and family بدن أكو أي in أضياء شو ذا يا علم بدن أكو أي أبيا شو ذا but still we fighting for it and إن شاء الله إلهي وحوينا كفلنا وان هيلنا aan dadal wax walba lagu gaara walaalaha darawalada waxaan dhahayaa mar walba tagnaada imaada socda xaqiina u dadaala if you don't work hard for your right you're never gonna get it marka waxa la rabaa mar walba inaad u dadaashid waxaad leedahay it takes time it takes energy and it takes effort inshaallah magacaygu waa axmed cigaale kana mid ah aasaasayaashii ururka minnesota uber and lyft drivers association ee mulda ahna aabe afar ciyaala waxaan rabaa inaan walaalaheena darawaliinta iyo aan u sheego in ay biilkan ay waqti soo galiyaan waxaan rabaa inaan fariin kale u diro walaalaheen xildhibaanada ah ee shaqada badan la soo qabtay waa mahadsan yihiin laakiin shaqadu koow iyo laba ma joogto waxaan idin ka rabnaa shaqada inaad dhameystirtaan ilaa meesha ugu dambeysa haddii shaqadaasu ay dhammaato sida aan ilaahay ka rajaynayno aad ku wadaana shakhsi ahaan aniga waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo kaambeynkiina inaan albaabada idiin garaaco aniga iyo asxaabtayda iyo ehelkaygaba dhammaanba waxaan ballan qaadayaa inaan albaabada garaaco si hawsha markaad u baahan tahan cod aad u baahan tihiin aad u heshaan ballanqaadkaas annagana waa ballan qaadaynaa haddii alla idmo adinkana sida aad u wadaan waa fiican tihiin dhammaystirkii laydinka rabaa dhammaystirka markaan helno ballanteennu waa annagana inaan wax allaala waxaa u baahan tihiin kaambeyn ah albaab walba aan idiin garaacna aniga lafahayga asxaabtayda iyo ehelkayga dhammaanteen waxaan ballan qaadayaa inaan albaabada inaga raacno donation aan isna waan mahadsantihiin salaamu calaykum I'm here to say some couple of words which is to the representative each and every representative that comes from each or and every district around Minnesota I'm speaking on behalf of the drivers I'm from district it's not St. Paul and I'm talking to my rep and either like senator or representative this is what I'm saying you have my vote and I will be expecting your vote on this bill if you do it right on the vote I will do mine as you say